مناسبة بلدان وقب سميدة سيحب سمية لوسو هنانيي ايو تشيد كيدو هاسو دوينتا غربكا قلبية دا حسبي يوعيدة قبل كتوكده او شاعكا قادين سيرس بيو قبيرين حسبي معارض كي وداني مداشن اي سوبوح دافيين تاقريالو هيلان سياسة دا حسبي معارض كي وداني مسوليين حلبانو امامولكا كالدوين اي هير قبل حسبي وداني ayaa waxa uu horeentii ka hadlay hormuudka iyo hoggaanka taageerayaashan ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Uud isla markaana si rasmi ah ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani iyadoo dhankooda ay si ballaaran u soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani iyagoo sheegay inay si milgay ah maamuus leh u qaabilayaan taageerayaashan ka soo baxay xisbiga Uud guud ahaan ba xubnihii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sidatan maanta waxa sharaf iyo ah inay nagu soo biiraan جربك أقل يد وعد وأيوه جميلين مرحلة قرن إنسان حلوان محمد فرح قبيلة يوم الدولية جربك أقل يد مستر سبعة يوم مرحلة فراء بدل لي قرن إنسان كل يد هذا كم مرتا وحن يدك شو دوينا جمع فرن هدي على نهاي حسبك وطن يا قبل كتقدر وحن لا نقول على يسوع دوات xafladda waxaan ugu talagalnay meel intan ka ballaaran u dheel weyn laakiin mistake dhacay ama xaaladda dhacday imay xukuumadda ama barasaha gobolku inuu joojiyey in la qabto xafladda oo hubeeladii amar siiyey waa ogtiin kadib waxaan soo dhawaynaynaa taageerayaashii ka soo dhiirada waxaan leeyahay barasaabkan yar fariin u diray halkan message waxaan leeyahay barasaab waa nasiib darro waxaad inaad ilaaliso nabadgelyada Soomaaliland laakiin waxaa nasiib darraa inaad maanta tiraahdo markii laydhi taageerayaada wadani soo galay inaad tiraahdo meelaha oo wada hadlaaqay waa nasiib darro leeyahay garabkii xis soo dhawaada dhammaan taageerayaasha waxaan leeyahay kulmiyana dee cillaha kaga tegide waa dhowr iyo toban qof ma kaga tagnaa siiyeen gobollada oo dhammi iyo dibaddaba maanta waxaa noo farxada annagoo isku midkii inaan ku wada biirno xisbiga Wadani xisbiga waxaanu u nahay gargaar ku ilaalinaya nabadda iyo horumarka dalkeena in xisbi ku talagalay dalka inuu la wareego oo madaxdiisii leh oo siyaasiyiintiisii leh bal ku talagalay inaan la wareegno xisbiga dalka la wareegno wixii nagu dhacay waa wada ka wada warqabtaqno ka daba tegi maayo wixii tala iyo tusaale aanu haynay waxaanu ku biirinaynaa xisbiga Wadani ta kale walaalayaal waxay ogtihiin inay waddankan abaari ka jirto laba abaarood baa ka jira laba abaarood mid waa kulmiye midna waa abaarta ilaahay keenay labada waxa xun waxa xun abaarta kulmiyaha xun war inaynu abaarta kulmiyaha iska qabanno soo maynaa soo biirin marka hore wadani waanu bahownay xisbigaana marka la leeyahay garabka aqlabiyadda anugu waxaan qabaa xisbigaas inuu dhan yahay ayaanu halkan inka waxaa jooga xubnihii heel qaran ugu biiray xisbiga Wadani iyo galabyadoodii waana istaagi halkan joogin un galabkii haweenka heer qaran hadal badan baan bixin anugu waxaa la leeyahay Wadani diidow dilaac Wadani diidow dilaac marka hore waa Wadani balanteenu waa Wadani ومحمد حسين اسماعيل محمد موتو تلفيشي كعالمي جاي بولش مجال ذا برعو